kusoo dhawaada janaalka caafimaad maanta waxaan ka hadlaynaa shahwada oo banaanka u soo daadata galmada kadib waxa jiray dhowr kamid ah dadka ku xiran janaalkeena caafimaad oo su'aashaasina soo weydiyay balse daawadayaal sida aan hore idin kugu sheegnay caafimaadka ayaa ah shay muhiim ah waxaana qof walba u wanaagsan in uu ogaado caafimaadka iyo waxa uu yahay inta aynu bilaabin marka hore hadii aad ku cusub tahay janaalkeena subscribe dhe share garee isla markaasina qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga shahwada oo banaanka u soo daadata galmada kadib waa arin dabiici ah wax dhibaato ahna kama dhalato in ay si aayar ah haweeneyda ay kaga timaado muddo dhowr saacadood ah way dhacdaa dumarka qaarkood waana arin badanaa ay isku arkaan lamaanaha cusub sababtuna waxa ay tahay biyaha shahwada oo badan ama murqaha haweenta oo adag qaasatan marka ay gabadhu ay tahay ugu waxa la doonayo haweentu in ay uur ku qaado ma ahan biyaha in ay gudaha ku cishoomaan ama in ay soo daataan ee waa wax ku jira biyaha oo loo yaqaan hawo oo indhaha aysan qaban karin halkii mililitir oo shahwa ah waxaa ku jira in ka badan 20 milyan oo hawo ah waxayna ogxanta dumarka ay u baahan tahay kaliya hal hawo in uu bacrimiyo si ay uur u qaado ilaah ayaana ugu talagalay in xawada akis iyo ugxanta dumarka ay israadsadaan shahwada ama dheecaanka ka soo baxa farjiga ama xubinta taranka ee gabadha kadib galmada waa caadi waana in la filaa mar walba bixinta shahwada runtii waxay noqon kartaa shay wanaagsan maxaa yeelay waxay ka dhigan tahay in haweeneydu ama gabadhu ay heshay biyo ama shahwo ku filan kadib marka shahwada lagu sii daayo farjiga ama xubinta taranka ee gabadha shahwada isla markiiba waxa ay ku soconayaan ugxantii hartay waxa ayna shahwadu bilaabayaan in ay u wareegaan makaanka minka una gudbayaan minka si ay ugu soo baxaan unugyada ugxan galka ah shahwadu waxay ku dhacayaan tubooyinka daqiiqado gudahooda marka biyabaxa uu dhamaado marka farjiga ama xubinta taranka lagu biyabaxo farjiga ama xubinta taranka ayaa bilaabaya baabi'inta inta badan shahwadii hartay markay galaan makaanka afkiisa iyo ilmagaleenka waxa ay ka ilaalinayaan dheecaanka wasakhaysan in ay u gudbaan xubinta taranka ee haweenka taasna waa mid kale oo faa'iido ah oo dumarka intooda badan aanay helin haddii biyaha ama shahwada si qoto dheer ah ay gudaha ugu galaan xubinta taranka markaasi dhibaato ma lahan inta biyo ama shahwo ee banaanka timid shahwo ama biyo ku filan ayaa gaari doonta xabka minka afkiisa haddii haweeneydu ay u seexato dhabar dhabar wax yarna miskaheeda ay kor u qaado muddo 15 ilaa 20 daqiiqo galmada kadib qulqulka biyaha ee galaya gudaha minka badanaa waxa ay noqdaan caruur ama ilmo dhaqaatiirtu waxa ay kula talinayaan lamaanaha doonaya in ay si dhow ay u helaan caruur ama ilmo galmada kadib in ay u seexato haweeneyda dhabar dhabar wax yarna miskaheeda ay kor u qaado muddo 15 ilaa 20 daqiiqo ah taas waxay saacidaysaa in shahwadii ama biyihii lagu shubay farjiga ama xubinta taranka in ay fursad u helaan in ay gudaha u sii daataan taasna badanaa waxay dhaqaatiirtu ay sheegayaan in fursadda ah in la helo caruur inay tahay mid aad u sareysa laakiin waxaa xusid mudan in Alle uu yahay midka ku shaqo leh bixinta ilmaha fadlan si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran janaalkan caafimaad oo had iyo jeer soo gudbiya mowduucyo cilmiyeysan oo ku saabsan caafimaadka subscribe dhe share garee isla markaasina qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga ama waxa ay kula tahay waxaa xusid mudan in daawadayaasheenna aan fursad u siineyno in ayna soo weydiiyaan su'aalaha la xiriira cilmiga caafimaadka si aan halkan ugu soo gudbino halkan